كسو دو ده على سين ميديا فضلا هدي انا بحسب تاع سبسكرايب صار كم بالك فرو او دا ورك ودن بي خلك قادس علوس او في لا صومالي لا سمي رب اسلام مركز ني هشيش علوس او غلي رئيس الوزراء حسن علي خير ايا وحا او كبراروي امينكا انو كلا بدلو رك او اسكو طليهين او مركي هورا او كلا بدلي رئيس الوزراء صوماليا مدن حسن علي خير ايا وحا او هشيش لغلي مسؤول اسغا هور درتيس خلك لوغو قاداي isla markaasina uu doonayo iminka inuu ku soo celiyo dhaqaalaha gobolka Banaadir taas oo la doonayo in gabi ahaanba lagu maroorsado dhaqaalaha magaalada Muqdisho isla markaasina doorasho lagu soo galo dadka ag dhawaa kulan dhexmaray Hussein Mohamed Noor iyo Ra'iisul Wasaare Qayre iyagoo ka heshiiyay is afgaran waa hore u dhexmaray isla markaasina markii hore is afgaran waayeen ayaa iminka waxay ku heshiiyeen in xilka maamulka Banaadir ee qaybta maaliyadda lagu bedelo خيرا يا شيخ إن حسين دقا وينة يسكولا أفقرتين إن بوسكي سماليا دا قبل كبنادر لوغو سو عليو أو هرانتي لغا قاضي إسلام أركاسين خلاف حوقان أو كدحيي خيرا يا آمين سنحدي أو دقا سو عليو إسلام أركاسين أو دورا شادا إسكو سو شريحي دونا لابوكون إياكو إلا باتن كهرانتي دا xilka qaadista la rabo gudoomiye ku xigeenka ama laga qaadi rabo gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibrahim Umar Mahad Alle Ibrahim Dheere ayaa waxaa laga yaabaa in xayuubis lagu sameeyo isla markaasina booskiisa lagu bedelo maadaama markii horeba xilka lagu soo qaaday dhaga sigaaba haatee qeyra ayaa waxa uu ciyaarayaa siyaasadda in gobolka Banaadir dhaqaalihiisa filo Soomaaliya si toos ugu soo xarootay isla markaasina doorashada soo socota lagu galo sanad ka hor ayaa laga qaaday xilka gudoomiye Hussein Dhagaweyne balse dhawaan ayaa laga yaabaa in xilkiisa ay hore loogu soo celiyo isla markaasina Ibrahim Dheere loogu soo qaado si kastaba ahaatee jokerkan ayuu ciyaarayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre isla markaasina saaxiib dhow ay yihiin ama qaraawo ay yihiin Ibrahim Dheere oo iminka gobolka Banaadir maaliyadda u haayo oo lacag malaayiin doolar ah ee kasoo gasho bil waliba dina akala sheekh Cali Wajiis oo ka jawaabay weerar lagu faafiyay ama warar lagu faafiyay oo qabsaday baraha bulshada isla markaasina wariye caan ah oo ka faafiyay sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay warar laga faafiyay oo ku saabsan inuu ku dhacay cudurka halista ee ku haya adduunyada ee caabuqa 19 isla markaasina laga kala cararay hotel oo isaga deganaa isla markaasina baraha bulshada lagu faafiyay Sheikh Cali Wajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah isla markaasina uu isaga shakhsi ahaan caafimaad qabo taasina ay tahay mid been laga sheegay sidoo kale wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu kala cararay hoteelka uu deganaa ee dayax iyadoo laga cabsi qabo cudurka la sheegaya inuu isaga ku dhacay wuxuuna xusay in warkaasi uu yahay mid cadaay muxuu mid dacaayad ah oo aysan waxba ka jirin sida uu hadalka u dhigay isla markaasina raggii faafiyay uu aad u garanaya waxa uu ku soo qoray bartiisa asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan u sheegayaa in warka beenta ah ee layga qoray dayax hotel uu faafiyay Cali Aadan Moomin oo ah wariye caan ah ee ah in hotelka laga kala cararay dad degan oo sheekh caan ah ku jira looga shakiyay cudurka caabuqa 19 waxaa caddaynaya in marka hore aniga aan caafimaad qabo 100% xataa hargab ima hayo oo 2 isbuuc ka hor ayuu maalin i qabtay waana ka bogsaday hotelka wax dhiba kama jiro waana camiran yahay marka wararka dacaayada ah ee la wareejinayo ha laga fiirsado ayuu yiri sheekh Cali Wajiis isla markaasina filo Soomaaliya aad ugu dhow gacan saara leh dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dalka laga helay ilaa 3 qof oo qabo cudurka caabuqa 19 waxayna ku baaqday in wasaaradda loo dhaafo kiiskaasi caabuqa 19 iyo bartiisa iyo waxa la yiri baaritaankiisa maadaama uusan dalka yaalin qalabka lagu baaro isla markaasina keliya ay tahay in qalabkaasi lagu baaro ama ay baarto wasaaradda caafimaadka si kastaba ha ahaateen sheekhani ayaa iminka iska fogooyay wararkii been abuurka ahaa ee laga faafiyay baraha bulshada isla markaasina la sheegay in sheekh caan ahi oo ku dhacay si kastaba ahaatee waxa uu soo hadal qaaday wariye Cali Aadan Moomin oo aad caan ugu ah baraha bulshada isla markaasina wararka degdeg ah soo gudbiyo asigoo iminka ku sugan dalkaasi Turkiga dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ka qayb gala shir degdeg ah oo ay madaxda eegad yeesheen si live isla markaasina asigoo filo Soomaaliya ku sugan ayuu kombiyuutarkiisa call video kula wadaagay madaxda dalka ku bahoobay urur goboleedka eegad ayaa maanta kulan ka yeeshay cudurka caabuqa 19 wuxuuna kulankaasi uu ku dhex maray
hab muuqaal video conference ah oo ku yeesheen aaladda internetka, isla markaasina Farmaajo oo kursigiisa kaliya fadhiya halkaas uga qayb galay. Shirka degdeg ah ee IGAD waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geyle, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Mudane Riek Machar, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyo xubnaha urur goboleedka IGAD Mudane Work Neh Gabeyehu ayaa la yiri waanin Itoobiyaan ah. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi ayaa video call lagu sheekaystay, isla markaasina qodobo muhiim ay kasoo saareen. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii ay IGAD kaga kaashan lahayd ka hortagga cudurka caabuqa 19 oo dad badan ku laayay dalka Yurub, Mareykanka, UK, Aasiya oo ah halkii uu kasoo askumay, gaar ahaan dalkaasi Shiinaha iyo meelo kale oo caalamka ah. Maadaama Shiinaha uu kasoo askumay iminka Talyaaniga ayaa lambar kow ah dadkii ugu badnaa adduunkan uu ku xasuuqay. Si kastaba ha ahaatee, Spain ayaa kusoo xigto, Ingiriiska ayaa asigana si weyn loogu dhammaanayaa, laakiin jirada waxaa iskor jibisay oo aad u badatay dalkaasi Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khadka telefoonka kula hadlay kulanka ka hor xubna uu ku jiro madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyay kasoo qaybgalka kulankaasi oo loogu hadlaya sidii ay IGAD isaga kaashan lahayd ama isaga kaashan lahayd ka hortagga iyo la tacaalidda kiiskani caabuqa 19 ooba adduunyadii ay wax ka qaban la'dahay. Qoraal ay VOA da Soomaaliya kasoo saartay kulankaasi ayaa lagu yiri hogaamiyaha IGAD ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka caabuqa 19. Sidoo kalena waxa ay isla qaateen in lagu dhiirageliyo xirfadayaasha caafimaadka ee kasoo jeeda dalalka IGAD oo ku sugan qurbaha in ay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Waxaa kale oo shirkaasi diiradda lagu saaray hanaanka loo aasaasi lahaa sanduuqa dhaqaale oo heer IGAD ah, kaas oo wax looga qabanayo xaaladda degdega ah ee lagu soo gudbinayo dalalka gobolka, ayaa la yiri. Qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa laga helay kiisaska la xiriira cudurka caabuqa 19, waxaana ka mid ah wadamada uu aadka u hayo cudurkani oo soo galay Kenya, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana dalalkaasi ka socda qorshayaal looga hortagayo cudurka saf mareenka ku noqday dunida inteeda kale, isla markaasina loo bixiyay caabuqa 19. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha IGAD ayaa iminka waxay doonayaan inay iska kaashadaan qaabkii looga hortagi lahay cudurkani dilaaga. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo aqbalay codsi marar badan loo soo jeediyay, isla markaasina si weyn ah iminka loo taageero maadaama magac laga doonayay in muddo ah inuu garoonka Jowhar u bixiyo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare uu kaga dhawaaqay magac cusub oo garoonka noqonaya garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deere, waxaana loogu magac daray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guud, Laawi Xuseen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Marwo Canab Axmed Ciise xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka maamulkaasi Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Si kastaba ha ahaatee, in muddo ah ayaa laga baryayay inuu magacaas u bixiyo Maxamed Deere maadaama la yiri halkaasi uu ahaa guddoomiyahaasi, isla markaasina dadka reer Jowhar ay aad ugu xasuustaan inuu halkaas wax badan ka qabto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo bixiyay Maxamed Deere International Airport Jowhar Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa xarigga laga jaray, isla markaasina magaca rasmiga ah uu yeelanayo hoteelkaasi sidaas uu ku noqday. Sidoo kale, madaxweyne Waare ayaa culays ka haysta dhanka iyo gobolka Hiiraan maadaama madaxweynihii uu xalay xilka ka qaaday iminka uu diidan yahay, isla markaasina uu sheegay dastuurka Hirshabeelle inaysan ogolaan xilli kala guurka ama dowlad goboleedka marka uu xilka ka dhammaanayo in madaxda xilalka hayaan xilka laga qaadi karin, taasi oo raadkii hore ee ah, maadaama asiga ninkii ka horreeyay, ninka lagu magacaabo Cali Caraale, waxaa ka horreeyay nin lagu magacaabo Dabageed, sidaa oo kale ayuu diiday. Dabageed waxaa kasii horreeyay Cali Jaytaha, iminka cusub loo magacaabay, kaas ayaa isna sidoo kale xilka qaadista diiday. Waxaad moodaa nin kasta in qasab lagu saaray markii laga dejinayo uu leeyahay anigaba xoog ayaa layga dejiyey, iminkana xoog ayaa layga, macnaha aan ku fuulayaa.
si kastaba ha ahaatee iminka ayuu yidhi waa sharci darro waxa uu sameeyey maxamed cabdi waare madaxweynaha hirshabeelle islamarkaasina madaxweyne guddoomiyaha saxda ah ee gobolka hiiraan waa aniga ayuu yidhi shir jaraa'id ayuu galabta gelinkii dambe ku qabtay magaalada beledweyne ayuu sheegay in maxamed cabdi waare oo ku fashilmay hogaaminta hirshabeelle islamarkaasina ay mudan tahay in layska hor leexiyo marka uu xilka dhammaadane reer hiiraan ama reer hirshabeellene ay mudan yihiin inay doortaan madaxweyne cusub si kastaba ha ahaatee guddoomiyahan ayaa waxa uu raacay raadkiiba markii asiga loo magacaabay sanadkii lasoo dhaafay ninkii ka horreeyey oo ahaa dabageed aad ayaa loo tuugi jiray islamarkaasina si khasab ah ayaa markii dambe loogu qaaday iminka sidoo kale ayuu sugayaa maadaama asiga ninkii laga horreeyey loo tuugay iminkana waxa uu doonayaa in asiga loo tuugo ninka ka dambeeyo si kastaba ahaatee 3 sano oo xilka haya madaxweyne waara ayaa waxa uu bedelay 5 guddoomiye oo gobolkaasi hiiraan halka jowhar ay leeyahay sanadkii 4aad oo u socda guddoomiyihii koowaad